بسم الله كسو دركة أو كسو دوادة سلام الله عليكم مركة أغور ريسا انتا اي واجبتاي ان اي خديان سلانتاسي وانيقو اهم علين آدن انجريس يا عشركي not for chess اي طبنات practice and progress not for chess we have an old musical instrument it's called a clavichord it was made in Germany in 1681 Our clavichord is kept in the living room. It has belonged to our family for a long time. The instrument was bought by my grandfather many years ago. Recently, it was damaged by a visitor. She tried to play chess on it. She struck the keys too hard and two of the strings were broken. My father was shocked. Now we are not allowed to touch it. It's being repaired by a friend of my father's. Ajib. Maxaa abastaraf meeshan ka buuxa? Genitive case. Maxaan ku arkayaa maanta meeshan anigu? Ya, sidaas ha loo diyaariyaa. Ama waa la iska daayaa. Qofka buugan soo qoray waa qof aad u yaqaan ama ku takhasusay weeyo luqadda iyo naxweedaba. Marka, not for chess. Casharka kan waxa uu ku dhisan yahay Passive voice. Ingiriisiga passive voice iyo active voice baa jira Soomaa. Laba macni Ingiriiska waa laba qaybood, passive voice iyo active voice weeye. Passive voice waa hadalka macnihii tooska ah. Active voice waa hadalka adag weeye waliba laakiin macnihii dadka badanaa marka tennisyada la barayo caadi ahaan awl macni loo baro. Passive voice kana waxa weeye hadalka fudud weeye. Hadalkii caadiga ahaa oo la rogay weeye. Not for jazz. Chess looguma tala gelin. Not for. Looguma tala gelin. Chess. Chess ay u qoran tahay laakiin chess ha loo akhriya. Ingiriisiga mararka qaar eeda waxaa loo akhriya. Owda waxaa loo akhriya e. Eedana o. Not for chess. Hataa owda mararka qaar u a loo akhriya Soomaaliga. Book oo kale. We anagu have waxaanu leenahay. An old musical instrument. Qalab music oo dhamaadaan leenahay oo duq ah instrument waxa weeye qalabka ayaa la yiraahdaa music waa music old waxa weeye dhamaad gadaal u soo macnay qalab ka soo bilow we have anagu waxaanu leenahay an old musical instrument qalab music oo dhamaadaan leenahay ayay leedahay qofkan we have anagu waxaanu leenahay an old musical instrument qalab music oo dhamaadaan u leenahay It qalabkaas isaga ah iskoolada waxaa loogu yeeraa a clavichord baa lagu magacaabaa bay leeyahay ama loogu yeeraa clavichord waxa weeye magac qaas ah waa iskoolada waxaa loogu yeeraa a clavichord baa loogu yeeraa It qalabka isaga ah was made in waxaa lagu sameeyay Germany Germanka ayaa lagu sameeyay in 1681 kun 1681 ama kun 1680 ayaa lagu sameeyay wadanka Jarmalka It was made waxaa lagu sameeyay in Germany Jarmalka ayaa lagu sameeyay in 1981 in 1681 kun 1680 Our clavichord qalabkeena musicada lagu magacaabo clavichord is kept waxaa lagu ilaaliyaa in the living room qolka qadada ama macnaheedu qolka cuntada ayaa lagu ilaaliyaa Living room waxa weeye qolka cunnada weeye It qalabkaas isaga ah has belonged waxa uu yeeshay to our family qoyskeena waxa uu yeeshay ama uu lahaaday for a long time waqti dheer buu lahaaday waqti dheer baan u yeelanay weeye The instrument qalabkaas isaga ah oo musicada was bought waxa soo iibiyay by my grandfather awowgay ayaa soo iibiyay Grandfather waxa weeye awowe weeye The instrument qalabka isaga ah was bought waxa soo iibiyay by my grandfather awowgeygi ayaa soo iibiyay many years sanooyin fara badan ago muddo laga joogo muddo sanooyin fara badan ee laga joogo ayuu awowe soo iibiyay kayga ah recently dhawaanadatan it qalabkaasi was damaged by waxa waxyeelo u geystay ama dhaawacay ama waxyeeleeyay A visitor
booqde. Qof macnaha xaafada soo booqday ama guriga soo booqday ayaa waxyeelo u geystay oo macnaha jug gaarsiiyay ama haleeyay xataa la dhigi karaa. Recently dhawaanadatan it was damaged by waxaa qalabkaasi musicada ah ee duqa ah waxyeeleeyay a visitor booqde oo weliba naag ah. She naagtaasi iyada ah booqashada xaafada ku timi tried waxay isku dayday to belay inay garaacdo ama ay ku dheesho jazz in ay ku ciyaarto on dusha it qalabkaasi musicada dushiisi inay jazz ku ciyaartay isku dayday baa leeyahay. Qalabka dushiisi in ay ku boodboodo oo jazz ay ku jaasto ayay isku dayday. She iyadaasi waa naagtaasi booqashada xaafada ku timide strike waxay garaacday baa leeyahay. Strike bay ka timaaday strike way waxa ay garaacday the keys furayaasha ayay waxay u garaacday too hard si adag bay u garaacday furayaashii bay xoog ay u garaacday and two of laba kamid ah the strings xargihiina were broken waa ay go'een. Macnihi waa gitaar ama kaban sida aan qiyaasayo. Macnihi qofkan booqashada xaafada ku yimid ee booqdaha ah waxay isku dayday in macnihi muusikadaasi ama muusiga dushiisi ay ku ciyaarto ama muusiga dushiisi inay ku ciyaartay isku dayday jazz isla markaana waxay si xooga ay u garaacday maxay qalabkii isaga ahaa ee laba kamida furayaasha ayaana sida ku burburay ama ku go'ay. My father aabahay waa shoogta aabahay waa uu shoogay. Now hadda we are not allowed annaga nalooma ogolaanayo to touch it inaan taabanno. We are not allowed nalooma ogolaado weeye. Hadda nalooma ogolaanayo ma ahan nalooma ogolaado weeye. Now hadda we are not allowed hadda nalooma ogolaado to touch it inaan taabanno qalabka isaga ah. It musikada clavicord loo yaqaano is being repaired waxaa dayactiraya waa dhacda hadda socoto oo bassy voice ah weeye. It's been repaired waxaa dayactiraya a friendly saaxiib of uu leeyahay my father's aabahay kiisi ah aabahay saaxiibkiisa ayaa hadda dayactiraya. It's been repaired waxaa dayactiraya repair ayay ka timaaday repaired. It's been repaired by waxaa hadda dayactiraya qalabkii muusikada ahaa ee la waxyeeleeyay a friend of my father's aabahay saaxiibkiisa. Not for jazz looguma talagelin. We have anagu waxaanu leenahay an old musical instrument qalab music oo dhammaada ayaanu leenahay. It qalabka isaga ah iskoolad waxaa loogu yeeraa a clavicord. Clavicord baa loogu yeeraa. It was made by in waxaa lagu sameeyey qalabkaasi musicada ah Germany dalka Jarmalka ayaa lagu sameeyey in 1681 kun 1680-kii. Our clavicord qalabkeena musicada ee clavicord loogu yeero iskeebta waxaa lagu ilaaliyaa ama lagu xanaaneeyaa in the living room qolka lagu cunteeyo. It has belonged qalabka isaga ah waxa uu yeeshay to our family qoyskeena for a long time waqti dheer. The instrument qalabka isaga ah was bought by waxaa soo iibiyey my grandfather awoowahay baa soo iibiyey many years ago sanooyin fara badan muddo laga joogo. Recently dhawaanadatan it was damaged by waxaa waxyeeleeyey a visitor booqde ayaa waxyeeleeyey. She tried waxay isku dayday naagtaasi booqashada xaafada ku timid ee booqdaha ahayd to play jazz on it in jazz ay ku dul ciyaarto qalabka muusikada. She struck waxay garaacday the keys furayaasha too hard si adag bay u garaacday oo aad ah and two of the strings laba kamid ah xarkihiina were broken waa ay go'een ama waa ay burbureen. My father aabahay was shocked aabahay shock buu qaaday. Now hadda we are not allowed hadda nalooma ogolaado to touch it inaan taabano qalabkaasi muusikada. It clavicord is being repaired waxaa dib u habeyn ku wada ama dayactiraya by a friend of my father's
aabahay saaxiibkiisa. Macnaha casharkan waxa uu ku dhisan yahay passive voice inta badan. Marka we have an old musical instrument, haddii aan dhahno, waa active voice jumladaasi. It's called a clavichord. Haddii aan dhahno, waxa weeye waa simple present tense active voice way. It was made in Germany. Waa passive voice. Haddii la doonana xataa it's called a clavichord xataa waa passive la dhigi kara. Our clavichord is kept in the living room. Waa passive. It has belonged to our family for a long time. It has belonged to our family. Active. The instrument was bought by my father, wa passive voice, many years ago. Recently it was damaged by a visitor, wa passive. She tried to play jazz on it. She tried to play jazz on it, wa active voice. She struck the keys too hard and two of the strings were broken. Wa hal jumlad, wa laba jumladood oo hal jumlad isku ah. Midina ay tahay active voice, mid hore mid dambana. Laga soo bilaabo two of the strings were broken, wa passive voice. My father was shocked. Ha, wa passive. Now we are not allowed to touch it. Wa passive. It's been repaired by a friend of my father's. Wa passive. Comprehension braces. Fahan gaaban and composition iyo curis weeye. Comprehension waxa weeye fahan. Braces waxa weeye gaaban. Composition waa curin. An na waa xiriiriyihii iyo weeye. Comprehension braces fahan gaaban and composition iyo curis. Answer ka jawaab. This question is su'aalahan ka jawaab baa lagu yiri. In not more than. Waxaan ka badnayn kaga jawaab. 45 words. 45 eray. Erayada mar walba waa loo soo yaryareyn doonaa yareynaya. Ma mar dambe macnina loo soo badin doonaa waa yaabe. Answer ka jawaab this question is su'aalahan. Answer ka jawaab this question is su'aalahan ka jawaab. In not more than. Waxaan ka badnayn kaga jawaab. 45 words. 45 eray ama 45 eray waxaan ka badnayn kaga jawaab. Hana ka badin. 41, 42, 43, 44, 45 waa la qaada kara. Ama waa la qaada karaya 45 44, 43, 44, 41. Laakiin wixii ka hooseeya lama qaadan karayo weeye. Lama iyo labana waa isku mid ogaada. Kow, du samee baa lagu yiri. Sorry. Du we anagu miyaan weeye. Own aan leenahay. An old clavichord. Music dhammaada oo loogu yeero clavichord miyaanu leenahay. Clavichord waxaad u qaadataa hadda magac music gaar ah. Loola baxay. Sidaas darteed music weeye. Do we anagu own? Anagu ma waxaanu leenahay. An old clavichord. Music dhammaad ah. Miyaanu leenahay anagu. Or mise do we own? Mise waxaanu leenahay. A new piano. Mise piano cusub ama organ cusub baanu leenahay. Sidii sabab. Ama sidii dabac. Do we own? Anagu ma waxaanu leenahay. An old clavichord, music dhammaada miyaanu leenahay, or mise do we own, mise waxaanu leenahay a new piano, mise piano cusub ama music cusub ama organ cusub. Maxaan leenahay? We own, waxaanu leenahay, an old clavichord, music dhammaadaan leenahay ama tuq ah, tagay. We own, an old clavichord. Ayaa saxan. Labo. When gourmet ayaa. Was it iyadu made. Gourmet la sameeyay. Gourmet baa la dhisay ama la sameeyay musicas. It was made. Waxa la sameeyay. In 1681. Kun lix boqol koob iyo sideetanka ayaa la dhisay ama la sameeyay. It was made. Waxaa la sameeyay
in 1681 kun lix boqol siddeetan iyo kowdi. Lambar saddex, who bought, yaa soo iibiyey, the instrument, qalabka yaa soo iibiyey, many years ago, sanada fara badan muddo laga joogo, yaa soo iibiyey. Who bought, kuma weeyaan qofka soo iibiyey. Who bought, yaa soo gaday, the instrument, qalabka many years ago, sanooyin fara badan muddo laga joogo. It was qalabkaasi isaga ah, bought by waxaa soo iibiyey, by my grandfather, awoowahay ayaa soo iibiyey, many years ago, sanooyin fara badan muddo laga joogo. Aniga ma oranayo, waan fasirayaa un, awoowgay weligiis music soo ma iibin. Xaqiiqatan, Ilaahay ha u naxariiste, iyo dadka oo dhammaan muslimiinta. Who bought yaa soo iibiyey, the instrument qalabka many years ago buu yiri, yaa soo iibiyey qalabkan sanooyin fara badan muddo laga joogo. It was bought, waxaa soo iibiyey, yaa soo iibiyey, the instrument qalabka by my grandfather, awoowgay buu leeyahay, many years ago, sanooyin fara badan muddo laga joogo. Who, kuma ayaa damaged, yaa waxyeeleeyey, it qalabkaasi yaa dhaawac gaarsiiyey recently dhowaan. Who damaged, damage waa waxyeelada. Who damaged yaa waxyeeleeyey it qalabka isaga ah recently dhowaan. It qalabkaasi was damaged waxaa waxyeelo gaarsiiyey by a visitor ayaan leenahay. Booqde ayaa wax gaarsiiyey. It was damaged. It qalabku ama musikadaasi was damaged by waxaa waxyeelo gaarsiiyey yaa gaarsiiyey by a visitor. Visitor waxaa weeye booqde ayaa waxyeelo gaarsiiyey. Shan, what did maxay she iyadu try ay isku dayday to do inay samayso. What did she try maxay isku dayday to do inay samayso. She iyadaan leenahay iyadu waa naagta macnihii booqashada ku timi xaafadda ee tried waxay isku dayday to play inay ciyaarto jazz, jazz inay ciyaarto on ay ku dul ciyaarto it musicada. She iyadu tried waxay isku dayday to play inay ciyaarto jazz on it. Lix, what did she maxay iyadu break ay jabisay. What did she maxay iyadu break ay jabisay. She broke waxay jabisay two of the strings, laba ka mid a xargaha. Ama passive voice haddaan usoo noqono waxaan dhihi karnaa she iyadu strug waxay u garacday two head si adag bay u garacday the keys furayaasha and two of the strings laba ka mid a xargiya ayaana war broken burburay haddaan passive voice doonana. Marka su'aasha siday u qoran tahay jawaabteeda haddaan bixinno waxa weeye waxaana la weydiiyey what did she break maxay jabisay wey mid miyaan ka booda aniga what did she try to do awa taas waa ka jawaabnay. What did she break maxay jabisay. She broke waxay jabisay the keys furayaasha ama waxay jabisay two of the strings laba ka mid a xargay burburisa waa dhigi karnaa. Todobo, who is preparing yaa dib u dayactiraya it qalabka musikada ah now hadda. Who is preparing yaa dib u dayactiraya it qalabkaasi. Waxaan leenahay haddaan passive voice doono active voice doono waxaan leenahay my father's friend aabbahay saaxiibkiisii ayaa is repairing waxa u dayactiraya it iyadaasi uu dib habayn ku samaynaya. Haddaan passive doonana waxaan leenahay it is being repaired. It iyadaasi is being repaired waxaa dib u dayactiraya by a friend of my father's aan leenahay aabbahay saaxiibkiisii. It's being repaired. Laakiin maadaama casharka hadda macnihii uu nabarayo past passive voice
waxaa muhiim ah su'aalaha inaan kaga jawaabno passive voice. It's being repaired waxaa dib u dayactiraya by a friend of my father's aabahay saaxiibkiisii aad leedahay. Now, haddaad doonto ku dar. Key structures furayaasha dhismooyinka. It was made waxaa lagu sameeyey in Germany. Waddanka Jarmalka ayaa lagu sameeyey in 1681 kun 1681. Read akhri baaliguri these two questions, labadan su'aalood akhri. An answers iyo labadan jawaabood bal adiga un akhri. Meeshan waxaa soo socda. Maxaa soo socda? Instrument miya soo socda? Who kuma ayaa built dhisay this bridge? Buundada tan ayaa dhisay. Who built kuma ayaa dhisay this bridge? Dalcada tan ayaa dhisay. Prisoners maxaabiistii of war maxaabiistii dagaalka ayaa ama maxaabiist dagaal ayaa built dhistay. Maxaabiistii maana maxaabiist weeye, waayo article male meesha. Prisoners maxaabiist ayaa of war maxaabiist dagaal ayaa built waxay dhistay this bridge buundada tan ama dalcadan in 1942 1942 ama 42 maxaabiist dagaal ayaa dhistay bridge-ka kan ama buundada tan ama dalcada tan ama doonka kan. Prisoners waxaa weeye maxaabiis markaasi. Prison waa maxbuus, xabsi. When goormeba was this bridge goorme ayaa la dhisay dalcada tan ama buundada tan built? When goormeba was this bridge goorme ayaa dalcada tan built la dhisay? This bridge dalcadan ama buundadan was built waxaa la dhisay in 1942 1942. Marka meeshan waxaan nala barayaa who marka su'aasha ay ku timaado wixii ficilka sameeyey weeye. Weenna waxaa weeye waqtigii la sameeyey saa u garo. In the first question su'aasha ugu horeysa, we want waxaanu doonaynaa to know inaan ogaano who built. Su'aasha ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan ku ogaano qofka shayga dhismaha macnihii sameeyey oo dhisay the bridge-ka ama buundada. In the second question su'aasha labaadna, we want waxaanu doonaynaa to learn about inaan ka barano the bridge buundadaba inaan wax ka barano. We can anagu still weli say waxaanu dhihi karnaa who built it yaa dhisay iyada waan dhihi karnaa annagoo it u isticmaalayna magacuyaal intaanu soo qaadan lahayn magacii oo buundada ah. We can say waanu dhihi karnaa this bridge buundada tan was built waxaa dhisay by prisoners maxaabiis baa dhistay of war ee dagaaleed maxaabiis dagaal baa dhistay in 1942 1942 ayaanu dhihi karnaa xataa waa lagu yiri. Waxaa loo soo ordaya waxaa weeye passive iyo active way. Passive voice iyo active voice leela rabaa in lagu geliyo ama lagu fahamsiiyo. Waxaa lagu yiri in the first question su'aasha ugu horeysaahu, we want waxaanu doonaynaa to know inaan ogaano who built ninka dhisay the bridge buundada. In the second question su'aasha labaadna, we want waxaanu doonaynaa to learn about inaan ka barano oo aan wax ka barano the bridge dalcada ama buundada. We can still anagu weli say waxaanu dhihi karnaa who built it yaa dhisay buundada. We can say xataa waxaan macnii leenahay ama aan dhihi karnaa this bridge buundada tan was built waxaa dhisay by prisoners maxaabiis of war ee dagaal ayaa waxay dhiseen in 1942 1942. B. Now hadda ayaa lagu yiri read akhri these pairs. Pair waxaa weeye wixii labalaba u socda weeye. These pairs of sentences jumladahan labalabada u socda akhri carefully si taxaddar leh u akhri.
Payer waxa weeye joogna wala dhig kara laba laba u socdana wala dhig kara. Now hadda ayaa lagu yiri read aqri. These pairs of sentences jumladahan laba labada u dhacaaya aqri carefully si taxaddar leh u aqri. The first sentence jumlada ugu horeysa in each pair macnihi qayb kasta tell us waxay anaga inoo sheegaysa about a person. Jumladu laba laba u dhacaysa qaybteeda qayb kamid ah yani labadeeda qaybad qayb kamid ah pair kasta ama nuqdad walba tells us waxay noo sheegtaa about a person qofkay noo sheegtaa oo u taagan who qofka. The second tan labaadna tells us waxay noo sheegtaa about a thing shayga oo what iyo what iyo what or which or what iyo which u taagan shayga what iyo which bay u taagnaan doonaan qofka macnihi falgalka sameynayana who bay u taagnaan doontaa saagaro aan ku celiyo. Now hadda read aqri baalgur this pairs of sentences jumladahan laba labada isugu xiran carefully si taxaddar leh. The first sentence jumlada ugu horeysa in each pair ee nuqdad walba tells us waxay noo sheegtaa about a person qof oo u taagan who. The second tells midda labaadna waxay sheegaysaa us about annaga waxay inoogu warramaysaa thing shayga oo u taagan what or which. Workmen nimanka shaqaalaha ah are building waxay dhisayaan a new road wada cusub bay dhisayaan outside bannaanka ama dabadda ayay ka dhisayaan my house gurigeygi. Nimanka shaqaaluhu waxay wada cusub ay ka dhisayaan dabadda gurigeygi ama gurigeygi bannaankiisa ay ka dhisayaan. Marka meeshaasi waxaan ka ogaanaynaa farta jiifjiifta waxaa ku qoran workmen waxay u taaganta marka who. Haddii su'aal ay imaanayso who jawaabteeda workmen bay noqonaysaa marka. A new road wada cusub ayaa is being built la dhisayaa oo waxaa laga dhisayaa outside bannaanka my house gurigeygii waa what waa wixii la dhisayay ficilka who baa samaynaya watna waxay u taagan tahay wixii lagu samaynayay oo farta jiifjiifta a new road is being built aan isku soo qabta marka. Workmen are building ficil bay samaynayaan nimanku. A new road is being built. Taasna waa ficilkii la sameeyay. Sidaas darteed workmen who bay u taagan tahay wadna shaygay. The news agent wakaaladda wararka ama wakaaladda wareed deliveries waxay gaarsiisaa our papers warqadaheena every morning. Subax kasta warqadaheena way gaarsiisaa. The news agent wakaaladda wareed deliveries waa ay gaadhsiisaa our papers waraaqaheena every morning subax kasta. Huu yaa wax soo gaarsiiya. Our papers warqadaheenu are delivered waa la soo gaarsiiyaa every morning subax kasta. What way warqadihii way. Waxaan leenahay the postman ninka boostaalaha ah delivered waxa uu gaarsiiyay a letter warqad ayuu gaarsiiyay this morning subaxan. Who way postman a letter warqad ayaa was delivered warqad ayaa la soo gaarsiiyay this morning subaxan. What way fashatan marka jumlad walba midda koobaad waxa weeye active voice midda labaadna waa passive voice. Saas inaad u garataan aan jeclaan lahaa. Sor now hadda read aqri baalguri these sentences jumladahan hadda aqri. Now hadda read aqri baalguri these sentences jumladahan adigu aqri. Instead of saying intaan u dhihi lahayn the policeman ninka booliiska arrested waxa uu xiray the thief tuuga ayuu xiray intaan dhihi lahayn. The thief tuuga ayaa was arrested la xiray
باي وحا حيري ذا بوليس منك بوليس كاه هاي هذا ماشان لو مكو عدا هاي باسي فويس اكتف فويس وامايا لكن معلن كان لو قبها هيا انو معانيه شرحات كديبو جملة دا اوغو ريسا وا اكتف فويس تنلبادنا وا باسي فويس وايو باسي فويس كو حالوغو يقانا اكتف فويس كايو دبا قديا جملة دا اوبجكتيكو كسو بلابا بوس كا سبجكتيكو جايا سبجكتيكنا بوس كا اوبجكتيكو جايا The policeman ninka booliska arrested waxa uu xiray the thief tuuga. The thief tuuga was arrested tuugi waa la xiray. Passive voice waa hadalka kaliya suuragalin kara in waxa ficilka sameeyay uu qariyo. Waxaana badanaa isticmaala idaacadaha af Soomaaliga xataa Ingiriiska xataa marka laga reebo. Idaacaddu waxay leedahay nin ayaa la dilay. Ninkii dilayna lama sheegayo. Passive voice waa لكن active voice لما ريبي كرو وينو عدايا ولو بهاي مركا passive voice لانتي سلما شقين كرو ورياش صحافة دا اوغو بدن مركا وحلا قرين ايو نين ايالا ديلي عنتا اللا عناي هادي لدونانو والا شايق كرا قفكو بح ديلي وحاد ديلي هبل قال دي كرا تسالة هان هاد انتو حاكو قرن The police man نيكا police كا arrested وحو حري the thief too قوي waxaa hadda jumladan ay noo sheegtay in tuuga la xiray oo booliis uu xiray Soomaahan passive voice ku wuxuu awood u leeyahay inuu qariyo tuugaasi qofka xiray laakiin uu sheegi karo tuuga in la xiray fiiri waxaan leenahay the thief tuugu was arrested waa la xiray aan ku ekeyn karnaa gooba la galiyay meeshaas kala maareeyta by the police haddaan doonana waxaan dhigi karnaa waa sheegi karnaa haddaan u bareerno qofkii ficilka sameeyay ee xiray inaan sheegnaa waxaan dhigi karnaa awood u leenahay by the policeman ninka booliska ayaa xiray tuug ayaa la xiray yaa xiray booliska xiray dooxa adaa iska leh he gave me wuxuu isiiyay a present hadiyad ayuu isiiyay a present waxa weeye hadiyad present mararka qaarna haadir baa la yiraahdaa dadku isku qaldaan He gave me wuxuu isiiyay a present hadiyad. I was anigu given waxa la isiiyay a present hadiyad. Isagii la qariyay hadiyada dhiibay. Hadii la rabo waxa la dhigi karaa He gave me wuxuu isiiyay I was given waxa la isiiyay a present hadiyad baa la isiiyay oo by waxa isiiyay him isaga. Sida hadaba booliska gooba loo galiyay. Marna waa qarsan kartaa wixii ficilka macni sameeyay marna waa ka The headmaster, maamuluhu, has punished wuxuu ciqaabay, ciqaab weeye punish, the boy, wiilka waa uu ciqaabay. The headmaster, maamuluhu, has punished wuxuu ciqaab u geystay, the boy, wiilka. The boy, wiilka has been punished waa la ciqaabay, baay wuxuu ciqaabay, the headmaster, maamulaha. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa, wiilku waa la ciqaabay kaliya passive voice haddii doontana waxa dhigi karta wiilka waa la ciqaabay oo waxa ciqaabay sheek qofkii markaas exercises leeliyo weey waxaan adaa ku shaqale a answer ka jawaab this question su'aalahan on the passage qormada dusheeda kaga jawaab meel kale ha aadin answer ka jawaab this question su'aalahan ka jawaab on the passage qormada write qor a complete answer jawaab dhameystiran ka qor to each question su'aal kasta jawaab dhameystiran waa inaad ka qodaa write qor a complete answer jawaab ama warcelin dhameystiran ka qor to each question su'aal kasta ko what is our old musical instrument called maxaa loogu yeeraa muusikadeena dhamaadka ah qalabkeena muusikada dhamaadka maxaa loogu yeeraa what is maxaa our old musical instrument maxaa qalabkeena muusikada ee dhamaadka ah called loogu yeeraa maxaan leenahay haddaan rabna jawaab dheeraan dhiibi karna haddaan doonana waxaan dhiibi karna jawaab gaaban waxaan leenahay our old musical instrument qalabkeena muusikada ee dhamaadka ah iskoolad waxaa loogu yeeraa a clavichord clavichord baa loogu yeeraa waa dhigi karnaa
haddaan doonana waxaan dhigi karnaa it is called waxaa loogu yeeraa a clavicord, clavicord, annagoo it u soo qaadanayna pronoun magac u yeel ahaan. Labo, where xaggee ayaa was it qalabkaasi musicada ah made lagu sameeyey? Xaggee baa lagu sameeyey? Waxaan dhigi karnaa it iyadu was made waxaa lagu sameeyey in Germany, Jarmalka ayaa lagu sameeyey. Waqti laguma dirsan, haddaad doontana waa ku dari kartaa waqtigii la sameeyey. Laakiin hadda xaggee lagu sameeyey unbaa lagu yiri. Where xaggee ayaa was it made xaggee lagu sameeyey qalabkaasi musicada ee loo yaqaano clavicord? It was made waxaa lagu sameeyey in Germany, dalka Jarmalka. Saddex, where xaggee ayaa is it iyadu kept lagu xanaaneeyaa ama lagu ilaalshaa? It's kept waxaa lagu ilaalshaa baa leedahay in the living room, qolka lagu cunteeyo ama qolka cuntada. It is kept waxaa lagu ilaalshaa ama lagu xanaaneeyaa in the living room, qolka lagu cunteeyo. Afar, when goorme ayaa was it qalabkaasi boat la soo iibiyey? Haddaa lagaa rabo marka goortii la soo iibishay. When goorme ayaa was it boat goorme baa la soo gaday musikadaasi clavicord? It was bought waxaa la soo iibiyey many years ago sanooyin fara badan muddo laga joogo. Ma cayimana waqtiga la soo gaday. It was bought waxaa la soo iibiyey many years ago sanooyin fara badan. Waxaasoo dhan waa passive voice dhacaya ogsoonow. When goorme ayaa was it qalabkaasi musicada ah damaged waxyeelo loo geystay? Goorme la waxyeeleeyey? It was damaged waxaa la waxyeeleeyey last week sitimaankii lasoo dhaafay. Waa dhihi kartaa ama waxaad dhihi kartaa it was recently dhowaanada tan ayaa it was damaged iyadoo waxyeelo loo geystay. Lix, how many strings imisa xarko ayaa were broken burburay? Imisa xarig baa go'day ama burburay? How many imisa strings ee xarko ah were broken ayaa go'go'ay? Waxaa leedahay two of the strings laba ka mid a xarkaha ayaa were broken go'go'ay ama burburay. Two of the strings laba ka mid a xarkaha were broken ayaa burburay ama laba ka mid a xarkaha ayaa burburay. Todobo, how did sidee ayay my father sidee buu aabahay feel uu ka dareemay about this arrinka kan ee burburida xarkaha ama musikadan burburtay? Sidee ayuu aabahay ka dareemay? My father aabahay was shocked wuu shoogay, shoog uu ka dareemay about this tani. My father was shocked about this aabahay arrintan uu ka shoogay. Sideed, what aren't we maxaan annagu allowed naloogu ogolaan waayey, maxaana naloogu ogolaanaynin? Waa su'aal iyo diidma iswata. What aren't we allowed maxaan naloogu ogolaanaynin to do inaan ku samayno baashan? We are annagu not allowed nalooma ogolaado to touch it inaan taabanno. Saa weeye jawaabta. We are not allowed maba naloo ogolaadaba to touch it inaan taabanno. Sagaal, what is being done maxaa lagu samaynayaa to the clavicord musicada clavicord maxaa lagu samaynayaa? Waa passive voice su'aashaan xataa. What is being done maxaa lagu samaynayaa to the clavicord qalabkan musicada clavicord loo yaqaano maxaa lagu samaynayaa? It's being repaired waa la dayactirayaa. Jawaabta fudud, it iyadu ama waxaad dhihi kartaa the clavicord, clavicordu
is being repaired. Dayactir baa ku socda ama waa la dayactiraya. Qofkii dayactiraya laguma dirsan. Hadda. Change B. Change bedel baa lagu yiri the form. Qaabka bedel of the phrases. Phrase-yada bedel in italics farta jiifta ku jira. Change bedel the form qaabka of the phrases phrase-yada in italics farta jiifta ku jira. Do not refer dibha ugu laabanin to the passage qormada until illa you finish adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. We have anagu waxaanu leenahay anagu an old musical instrument qalab music oo dhamaadaan leenahay. Active voice ku imaanaysa passive voice ina u bedesha laga raba qiyaanada ku jirta meesha waa sidaasi. We have anagu waxaanu leenahay an old musical instrument qalab music oo dhamaadaan leenahay. We anagu call waxaan ugu yeernaa it qalabkaasi a clavichord. Clavichord baan ugu yeernaa farta jiifjiifta. We call a clavichord ba meesha ku qoran. We call it a clavichord. Passive voice in loo bedelaa raba macnaheedu waa maxay hadda. We call it waxaan ugu yeernaa iyadu a clavichord. Waxaan u bedeli karnaa it's called ama leenahay waa passive. Dadkii ugu yeeraayeena meesha way ka baxeen marka. It's called a clavichord. Clavichord baa loogu yeeraa. Someone qof ayaa made waxa uu ku sameeyey it iyada in Germany. Qof ayaa Jarmalka ku sameeyey. Waxaan ku bedelaynaa it was made waxa lagu sameeyey in Germany Jarmalka. In 1681. Kun lix boqol sideetan iyo kowdii. We keep waanu ilaalinaa our clavichord qalabkeena musicada clavichord in the living room waxaanu ku ilaalinaa qolka cuntada. Waxaan dhihi karnaa it is kept waxaa lagu ilaaliyaa in the living room ama the clavichord is kept waxaa lagu xanaaneeyaa in the living room. My grandfather awowgay boat ayaa soo iibiyey ama soo gaday the instrument qalabka kan many years ago sanooyin fara badan muddo laga joogo. Waxaan leenahay it was bought waxaa soo iibiyey by my grandfather awowgay ayaa soo iibiyey. Ama waxaan leenahay it the instrument qalabka was bought waxaa soo iibiyey by my grandfather awowgaygii many years ago sanooyin fara badan muddo laga joogo. Recently dhawaanada tan a visitor booqde ayaa damaged it iyadu waxyeelo u geysatay. Waxaan leenahay it was damaged by waxaa waxyeeleeyey a visitor booqde. She naagtaasi struck waxa ay garaacday the keys furayaasha two had si adag bay u garaacday and broke waxayna jabisay two of the strings laba ka mid a xarkaha. Waxaan leenahay she haweenaydaasi booqdaha ahayd struck waxa ay garaacday the keys furayaasha two had si adag bay u garaacday and two of the strings laba ka mid a xarkuhuna were broken waa ay burbureen. This shocked tani shock bay ku beertay my father aabahay. Waxaan leenahay my father aabahay was shocked waa uu shoogay about this tani waa uu ka shoogay. He isagu does not allow us annaga nooma ogolaado to touch it inaan taabanno. Waxaan leenahay we are not allowed annaga nalooma ogolaado to touch it inaan taabanno by my father aabahay nooma ogolaado. A friend of my father's aabahay saaxiibkiisi is repairing ayaa dayactiraya ama dib u habaynaya it musicada now hadda. Waxaan leenahay it is being repaired by waxaa dayactiraya iyadu by a friend of my father's aabahay saaxiibkiisii ayaa dayactiraya. It is being repaired by waxaa dayactiraya a friend of my father's aabahay saaxiibkiisa. Special difficulties waxyaabaha qaaska ugu adag. Made in ayaanu baranaynaa. Made of, made from, made by ayaa lagu baraya. Made in waxa weeye macnaheeda haddaan hor udhac ku siiyo shayga meeshii lagu sameeyey u ah waa goobta lagu sameeyey ama dalka lagu sameeyey. Made of waxa weeye shayga
wixii laga sameeyay oo hal shay ah, hal shay marka hal shay oo kale laga sameeyay, saacad oo kale, hal macnaheedu dahab, dahab saacad, dahab saacad laga sameeyay wax kale aan lagu darin made of way, hal shay marka hal shay laga sameeyo made from waxa weeye waa shayga shayyal kala duwan marka laga sameeyo isku dardar ah, made by waxa weeye qofka sameeyay way, made in, made in waxa weeye a country waa dalka waaya lagu yiri, it was made in waxa lagu sameeyay Germany, Jarmalka lagu sameeyay. Labo, made of macnaheedu waxa weeye a material waa qalabka shaygan laga sameeyay, the teapot ee kerliga ama dheriga shaaha is made of waxaa laga sameeyey silver, qalin baa laga sameeyey, shaygii laga sameeyey oo hal ah waay, the teapot baalka shaaha lagu kariyo ama lagu shubto is made of waxa uu laga sameeyey silver, qalin baa laga sameeyey. Soomaalida laakiin madda in ay dhahdaa madda in China, madda in America, madda in made way, made in, made from baa ku soo hartay. Made from macnaheedu waxaa lagu yiri a number of waa tirooyin ama badan, materials macnaheedu tirooyin badan oo qalab ah marka shayga laga sameeyo isku dardar ah, shayyaal la isku dardaray markii hal shay laga sameeyo made from ayaa loo isticmaalaa. Glass, glassku is made from waxa uu ka samaysan yahay, glass waxa uu ka samaysan yahay ama biyacab ama fiijan waxa uu ka samaysan yahay sand, carro and lime, iyo lime waxaa la yiraahdaa bahalkan qaaliga ah dheemanna ma ahane lul, lul way lime, lul dheeman iyo lul, luuley ha iga harin, luuley, luuley, luuley lime waa lul, lul way lime. Marka made from waxa weeye shayga marka shayaal fara badan laga sameeyo oo la isku dardaro, a number of materials qalab fara badan weeye. Glass, glass is made from waxa uu ka samaysan yahay sand, carro and lime iyo lul, carro iyo lul la isku daray, lime waa lul. Made by waa qofkii wax sameeyey, waa someone weeye, qofkii shayga sameeyey ayaa waxaa lahaa made by loo isticmaalaa. This cake, burkan jilicsan ama doolshadatan, keygan was made by waxaa sameeyey my sister walaashay, soo kuuma kala cadda hadda. This cake, doolshadatan was made by waxaa sameeyey my sister walaashay. Marka intaasi aan ku qanacno, made in waa dalkii shayga lagu sameeyo, made of waa shay, hal shay laga sameeyey, made from waxa weeye shayaal fara badan oo la isku daray, hal wixii ka badan marka shayaal la isku daro oo hal shay laga sameeyo, made by waa qofka sameeyey made by. Exercise lately, sabalay galgali baa lagu yiri, the correct word is erayada saxda in the following kuwa soo socda, sabalay galgali, the correct word is erayada saxda in the following kuwa soo socda. Is your watch, saacadaada made ma waxay ka samaysan tahay, ma waxaanu gelinaa in, ma waxaanu gelinaa of, ma waxaanu gelinaa from, ma waxaanu gelinaa by, gold, dahab, saacadaadu dahab may ka samaysan tahay, waxaanu aragnaa marka meesha tan dahabkii inuu hal shay yahay lagana sameeyey saacaddii, sidaas darteed waxaana loo sheegay wixii hal shay laga sameeyey ah in of loo isticmaalo, of aan leena marka. Is your watch, saacadaadu made of, waxay ka samaysan tahay gold, dahab, saas wey. This knife is, midiyahan war made, waxaa lagu sameeyey Sheffield, magaalada la yidhaahdo Sheffield, Ingiriiska ay ku taalaa, hadaana khaldanayn, Sheffield. Marka waxaan leenahay in aan gelinayna meesha. This knife is, midiyahan war made in, waxaa lagu sameeyey Sheffield. This cake, doolshadatan was made, waxaa laga sameeyey dash dash sugar, sankor, flour, bur, butter, subag and eggs iyo ukumo. Maxaan leena marka awal ballanteenu waxay ahayd wixii shayaal fara badan
hal shay laga sameeyo in from loo isticmaalayo a number of materials marka waxaanu gelinayna meesha from this cake dolshadan was made from waxa laga sameeyay sugar sonkor flour bur hakada socda butter subag and eggs iyo ukumo sida u kala baro b a friend of my father's abahay saaxiibkiisi waxa lagu baraya abastarafka lahaanshaha sida uu wax u tilmaamayo father's instead of saying intaan dhihi lahayn he is isagu one of isagu waa mid ka mid ah my father's friends saaxiibaday macnii aabbahay saaxiibadiisu mid ka mid ah weeyaan intaanu dhihi lahayn he is isagu waxa weeye one of my father's friends aabbahay saaxiibkiisu mid ka mid ah weeye intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu dhihi karnaa jumlado kaloo isticmaali karnaa jira ee waxaan dhihi karnaa he is isagu waxa weeyaane a friend of my father's aabbahay saaxiibkiisii weeye aanu dhihi karnaa marka abastaraf lahaanshahana sidaa u gara marka abastarafka haduu yimaado iyo esta father waa aabe fatheris aabbayaal weeye laakiin dhawaaqa haddii abastaraf s uu yimaado fatheris weeye fatheris he is isagu waxa weeye one of mid ka mid ah my fatheris friends aabbahay saaxiibadiisa mid ka mid ah weeye intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu dhihi karaynaa he is isagu waxa weeye a friend of my father's aabbahay saaxiibkiisi weeye tom ninka la yidhaahdo lentmi wuxuu aniga ii dhiibay ama tabal ahaan iigu dhiibay one of mid ka mid ah his bookis buugaagtiisii mid ka mid ah ayuu aniga tabal ahaan iigu dhiibay intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu dhihi karnaa tom ninka la yidhaahdo lentmi wuxuu ideynshay ama uu ii dhibay a book of his buuggiisi lahaansho waay tom ninka la yidhaahdo lentmi wuxuu aniga ii dhiibay ama ideynshay one of mid ka mid ah his books buugaagtiisa mid ka mid ah waxaanu dhihi karnaa tom ninka la yidhaahdo lentmi wuxuu aniga ii dhiibay a book of his buuggiisi ayaanu dhihi karnaa he is isagu one of isagu waa mid ka mid ah my friends isagu waa mid ka mid ah saaxiibbaday intaanu dhihi lahayn waxaanu isticmaali karnaa lahaansho magacuyaal he is isagu waxa weeye a friend of mine waa saaxiibkay ingiriiskaasi qaangaarka abal fiiri he is isagu waxa weeye one of my fathers one of my friends saaxiibbaday mid ka mid ah weeyaan intaanu dhihi lahayn waxaanu dhihi karnaa oo ka sii qurux badan he is a friend of mine waa saaxiibkay isagu marka labada jumladoodba ma khaldana labada qayboodba waa sax laakiin adiga unbaa lagu faa'iidaynayaa change beddel baa lagu yidhi the form qaabka beddel of the phrases ee phrasyada in italics ee farta jiifjiifta ku jira beddel change waxaad beddel ku samaysaa the form qaabka oo dhan beddel of the phrases ee haynta erayada iswata in italics ee farta jiifjiifta ku jira kow he isagu barrowed me wuxuu aniga ii dhiibay ama uu i amahshay one of mid ka mid ah my records rekoorradayda mid ka mid ah ayuu he isagu barrowed waxa uu deynsaday waay amah mas of soomaaliga masna waa la dhahaa amahna waa la lahaa marka lendi iyo barrowna way iska daba dhow yihiin ogsoonow laakiin wax yaray ku kala duwan yihin he barrowed isagu wuxuu amahsaday one of my records rekoordadayda mid ka mid a ayuu amah u qaatay af soomaaliga si kale haddaan u dhigno amah iyo dayn waa isku mide laakiin barrow waxa ay ka wadaan shay marka lagaa qaato oo lagu soo celinayo ama xataa lagu lacagaynayo lagaa dayn ahaan wax la kala gato xataa loo isticmaali karaa he barrowed waxaa anigu iga amahsaday one of my records mid ka mid ah rekoordadaydii uu iga qaatay ama lacag hay igu soo celiyo ama shayga hay isoo celiyo sideen u beddelnaa marka waxaan leenahay he isagu barrowed wuxuu qaatay record my
record is of mine adhi kartaa recordadayda ayuu qaatay record is of mine ayaa dhigi kartaa ama record of mine kali waay he isagu baarowed wuxuu tabal gareystay ama uu deynsaday record of mine recordkaygu buu qaatay labo she iyadu showed me waxay i tusisay one of mid kamid ah john's pictures mid kamid ah sawirada john ayay i tustay she iyadu showed me waxay aniga i tustay one of mid kamid ah john's pictures sawiraanta john mid kamid ah ayay aniga i tustay waxaan dhigi karnaa she iyadu showed me waxay i tustay his picture picture of his aan dhigi karnaa sawirkiisa aniga i tustay weeye marka waa lahaansha magacuyaala la isticmaalaya meesha iska ilaali she iyadu showed me waxay aniga i tusisay picture of his sawirkiisi it was waxay ahayd one of mid kamid a her ids fikradaheeda mid kamid a ayay ahayd waxaasi it was waxay ahayd one of her ids mid kamid a fikradaheedii ayay ahayd ama waxaan af soomaaliga dhigi karnaa fikrado falsafado fikraddu af soomaaligu marna waxay noqonaysaa falsafad fikrad iyo falsafad labadu waa sax it was waxay ahayd one of her ids mid kamid a fikradaheeda waxaan dhigi karnaa it was waxay ahayd an idea of her fikraddeedii ayay ahayd it was ilen anta waxay tilmaamaysaa keli markaasi horaan articleka usoo sharaxay haddii an iyo ee ay hore yaallaan waa keli it was waxay ahayd an idea of hers afar one of your letters mid ka mid a waraaqahaaga was foundi waa la helay on waxaa laga helay my desk miiskayga dushiisi waxaan leenahay the letter of yours warqadaadu was foundi waxaa laga helay on my desk miiskaygii letter of yours warqadaadu ama a letter of yours xataa dheh si keliga aad u muujiso a letter of yours warqadaadu was found waxaa laga helay on my desk miiskaygii ayaaba laga helay shan some of qaar ka mid ah dayr friendi saaxiibadooda qaar ka mid ah came waxay u yimaadeen to see me in ay aniga i arkaan some of qaar ka mid ah dayr friendi saaxiibadooda qaar ka mid ah came waxay u yimaadeen to see me in ay aniga i arkaan ayay u yimaadeen waxaan leenahay friendis of his saaxiibadiisu came waxay u yimaadeen to see me aniga inay arkaan yaa diidi kara friendis of his aa leedahay saaxiibadiisu haye came waxa abay u yimaadeen to see me inay aniga i arkaan amaba friendis of his saaxiibadiisu came waxay u yimaadeen to see me inay aniga i arkaaniin marka casharkeena halkaas ayuu ku eg yahay ciwaankiisu ahaa not for chess casharkii tobnaad ee buugga loo yaqaano practice and progress ayaanu qaadanay codka waxaa idinku soo gaarsiiyey sharaxaada tan macalin aadan ingiriis haddii aad danaynaysid in buugga new conceptiga ah qaybtiisaasi practice and progress sharaxa isaga oo sharaxan oo c d ku jira haddaad doonaysid shanta qaaradood ee adduunka dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaahu waxaad si lacag la-aana aad ku heli kartaa adoo la soo xidhiidha emailka adreskiisu yahay ama ciwaanka emailka ah adam under space increase at hotmile dot com haddii ilaahay uu ka raalli noqdo si lacag la-aana ayaanu ku heli doontaa naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada sidaa iyo si la mid ahna camalka ilaahay dartii u qabo
ilaan kanaadu camal falaysa daraadi ilaahay uu arkaya kuna jeeda adigu iyo walaal balantayadana waxa weeye jannatul firdawsa firdawsa